fiican oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga mustaqbal oo hadahan oo kale aad kala socon jirteen mustaqbal walow ramadaanka uuna soo kala dhex galay haddana dib ayaan u soo noqonay mar kale iyo kulanti wacan barnaamijka sidaad hore nooga barateenba waxaan ku casuunaa fanaaniin qaaliya oo ka tirsan fanaaniinta soomaaliyeed fanaanada maanta martida noo ah waxa ay tahay muraayad axmed aadan muraayamaanka oo kusoo biirtay fanka 2004 waxay ku dhalatay muqdisho waxay kusoo barbaartay muqdisho dugsigeedii sare iyo hoose iyo aqoonteedii inta waxay kusoo qaadatay magaalada muqdisho muraayad soo dhowow dhowa walaashay shukri adigiyo telefishinka idaacadda mustaqbal aad baad mahadsantiin waan kaaga mahad celinaynaa ugu horeyn waqtigan qaaliga ayaa noo soo hurtay barnaamijkan quruxda badan si aan nagala qayb qaadato muraayi aan soo qaban heesta ugu horeysay ee barnaamijka waxaa la yiraahdaa duceysani heesta duceysani allaha naxariistaa buwankeedii sameey uu dhintay maqdiir aan dhihi jiray laxanka waxaa iskale maxamed aada shamuuri yuusugina absadeere codkiina waa adiga daafurka barnaamijka markana a soo qabto waa heeska duceysane iyo codka baxsan muraayimaanka
hagaag daawadayaal intaasi aan kaga gudubno codkii baxsanaa ee muraayamaanka iyo heesii daafurka barnaamijka aheed adiga qalbiga digee kaalay daday heestii duceysan aleele waxba ka dhacay muraayo heestan qisadeeda wax ka weydiiyo iyo ku saabsan tahay heesta walaalaha heestee shukriye jacayla adiga qalbiga digee soomaalida soomaalida dhinaca wada jacayla moogta ha laakiin abwaanka qofa ugu talagalay ma jir ma asagii ka socotay ma adiga heesta kugu socotay maay maay abwaanka waa anigu ugu socon abwaanka samaystay asaga qisa mutaqaan ujeed u lahaa allah hor naxariis haddana ma weydiin karna moogta waa naga hooseeya heesahaad heesta ugu jeceshaadi ani heesta heesay waxaan ugu jeclay heesta kusoo baxay lacagii jacayl aad iyo aad waa heesta hadda daawadayaasha usoo wadno heestaas lacagii jacayl intaa u gudagelin bal qisadeeda iyo abwaankii iyo shukriya heestaas waxaas kale abwaan la yiraahdo qalbi nuur oo magaciisa dhan qalbi nuur kusoo koobay laakiin dalka la joogo muqdisho la jooga adkaan oo aada baan ugu salaamayaa laxankana ustaadkayga cabdulaahi yarow ayaa saaray heestu waxay ahayd heest riwaayad ku saabsan laakiin riwaayaddii weli lama dhigin marka heestu baa kasoo dhex baxsana marka heestu waa dadweynaha dhex taalo dee su-aasheeda iyadu mataqaana jawaabteeda waa iska furan tahay lacagii jacayl hadday lolama ayaa liminta hela marka hadda waxaa inteenaan waxaa laga yaabaa inuu qofba uu defray adaa tiraa jacaylka aniga aan dhaho lacagta qof walba wuxuu sheeganaya marka waxaa waaye heestu waxaa dadweynaha dhex taala ilaa hadda waa su-aal dadweynaha loo diray jawaabaa laidiga sugi doonaa insha allah lacagii jacayl hadday loolamaan yaa libinta hela codkii baxsanaa ee muraayamaanka iyo heestii labaadi barnaamijka iyo daawadayaasha oo kala bax
jacayl haday loolama ayaa libinta hela alleele awaankaasi fariin ayuu dadka u diray oo su-aala weliba akaa dhexga laftiga haday loolama ayaa libinta hela anii hadde waxaa is leeyahay jacaylka sida aaminsana waa sidaa dadku inkastoo ay isku lacagta jecel yihiin haddana inta badan jacaylka wax ka muhiimsan ma lahan waata muraayey xilli dheer ayaa fanka kusoo jirtay 2004 ayaa kusoo biirtay fanaaniin badan oo hadda yaacaya ayaa ka horreysay fankaga horreysay intii afanka ku jirtay wax dhibaata ma la kulantayhorta in muddaahan fank ku jiray waxaan ka tirsanaa hoblada qaranka ee waaberi markii anu horta fankayga dhib kalama kulmin laakiin maalintii ugu dhibka badneed
أما يقولنا حنت بدنا وحياة ما أنت تياتر كقرح نقول دعي لكن واحد كلا أخاف هذا ما أركن يا أخو قربسي إن فانك قشو إما أهل كعج أهل فن هذا بس أذيك يكون دعدي أو إن ولا هرتا فملكي هوسي معناه أم وارد كي أم ولا عليه وحفن أنا بفنان كا لكن أبتجي عبد حسن ديجي يا أبتجي نكرومو فنانة قال لي نكرومو آدم سلامينا سان حوغا يجي سودو فنكي أو نكرومو المحبادة نهاي لكن فملكي غوصي أنا بفنان ذوها waxaad ku qoray shay yaraantaadi hubigaaga in afanka ku soo biirteed in yaa ku garab si markii afanka ku soo biirtay qofba qof aan garab siyo oo afanka ku dhiri galiya oo soo saara inta badan in marka inkastoo wax walba aadan aqoonin marka galaysid dhib badan yihiin haddana adigu dhibaatinta leey ka soo martay walaa anuu shukriyo afanka dhib kuma arkin markii aan afanka soo galayna anuu ma sha Allah waxay soo garaqtay abwaaniin waaweyn oo mustafa shaqaynimo ku jiro allah uu naxariistay xamnuur jaanka uu dhintay asna uu soo garab qabtay oo anoo ma taqaana fanaani iga waawada waaweyn oo fanka iga horeeyay ayuu heestii koobaad oo wadaniga aan qaaday igu dhiibo barsoolka goor soo diray adiga qaad jaanka allah uu naxariistay en fanaani badan aya isoo gaan qabtay markii dambana xalay keenay hoblada waa bir qarankan soo biiray heesti ugu horeysay markii aan qaaday ee maxaadareed oo dadku say uga soo falciyay heesti ugu horeysay oo shukri aan qaaday horti waxa waa heel wadani ahayd oo midaan lacag jecel ka horeysay waxaan isla qaadnay mataanteeda marna walaasheeda aashkeen cilmi xaashi aad iyo aad aashkeen salaamina fanaanada ugu qaliya heest liirado mustafa shaqo cilmi iska leh meela madaxeeda tahmi jeel iska ma dhigay aad iyo aad haddii nidaamin kari masuul waa laga tagaa aad iyo aad heestaas asal qaadnaan iyada heest labaad ay ugu xigto waxay ahayd lacag iyo jacayl laakiin heesti de waan heesti karaa ayri waan ku soo dadku ay dhageystaan heestaas ahayd markii ugu horeysay heestaas qaaday waa ku soo baxday ila madaxeeda tamjeel iska madiga markii ugu horeysay oo aad theater fuusho yeesto goorme theater wili shukriye ma koran bay theater wili ilaad baa ku dhigan bid oo de qurbaha aan tagay suudaan mar aan tagay mar aan toobiya tagay laakiin wadankayga hooyo theater wili kama koran hadda waxa sidee koori doonta insha Allah theater kan loo dhisay oo loo sameeyay laakiin de afrikooyinka waa soo koray oo soo kortay adiyad in intii afanku hadda intee la eega rabtaa inaad ka gaarto inaad ku sii jirtay ilaa abad mise wax kale ku qorsheysay horta shukriye fankan waa de qaybta wariyinimada hadda adigu qof qof wuxuu hobigiis yahay adigu hadda hobinimada waa wariyinimo de inaad hadda qof kasta aan ku raad maanta la shukriye iska dhaaf wariyaha noqon walaalaysan daan iga yeelin sida waa hobigaagi laakiin in muddo markaa ku jirto ka shaqeysto oo de wariye caan ah lagu wada barto aan noqoto xogaa markii daad ka maado iska waasan karto iska fari karto laakiin wixii jismigaaga ay ku jiraan waa caraysa marka fanku waa wax bi ah oo wax jismiga nooga jiro laga yaabo ma taqaana hadaan duqduqono de owladeenu korkorto loog aan soo ma taqaana ayay noqono inaan iska dhaafno islaan laga daayo laakiin adigu iska sii dhaafa hadana jismigaagu ku sii jiraa waa waxyaabaha fanka iyo ee maxal dhaha wariyinimadii iyo waxa dadka inta badan aysan ka harin haddii lugta la galaan waa tahay in wali waxa daawanaysa barnaamijka bandhigga mustaqbal oo muraaya ay marti ugu tahay markana waxaan soo qabanayaa heeska la yiraahdo hamuun jacayl hamuun jacayl heesahaad waa wada jacayl aad baan jacaylka u jeclaa adiga ma abwaaniinta ka cusubo walaa nasiifkaga is heesta hamuun jacayl waxaa iska leh abwaankeyga madaxdeyda oon halkan aada uga salaamayo Nuur Cali Barrow laxanka macalinkeyga Angaasi muusigana Amsal Yare aad iyo aad markane daawadayaasha iyo heesta hamuun jacayl aan kala baxay thank you.
هل كان موهان هنا
وهجاج انت سيان كيو قدومنا هستي همون شعيل يعطكي بحسنا مرايد مانكا ولي برامشكي بندقة مستقبل ايا داوانيسان مرايو يدي انكوي دي فنانين تي هوريا كغديتا فنانين تهورا والله قبلها كل وضع شعلا لكن سوامالي دي فنانين تينا الدنبسان اوبرونا هاي وحان احنا ام قدرة داهر قدرة داهر شعلا لكن فنانين تي فنانتي قبلي هو يوين كمان مين كيرن أو عد معانا إنه قلب أنا شعلة حبي حسن تروحوا إن ما عندك أثر الدار. أنت بدل لطفا زوق تا قدر الدار. آه. قالي وقال ما شاء الله. السلام منا إن لن كرجع نيا هي سي هوريا كلي زيد. أمر دولة. الله يرحم. أدي بقر كعود كلي كرا. وأتهاي إن مركنا وحنسوق وبنا يا أنت أن جبده برنامج كوجلين يهز كجبده إحبت بنادر فرصة أنقصي وهل كان يك سلامي سامراين وما سنت شكر ورت أورين وحنسلام يا إذا عدى مستقبل كامل معنا أدو قربان أديك شكر أورين سنة مركان كل جو لما أمة الصومالي ميل بتشوفهم سلامي يا لما فنان الصومالي ميل بتشوفهم سلامي يا gaar ahaan familkayga arurteeda hooyadaya abahay walaalahay ol waxaan salaamayaa gasi gaar ahaan salaamayaa walaashay mataanteeda oo halkaan iga muuqata asmo ee waa tahay waan filay intaas in ku daawanayaan ka gudoomin anagana waan ka gudoonay markana waxaan soo qabanayaa heeska gabagabada xeebta banaadir alira xeebta banaadir waa هيس كلي فاهين كل أمس يبه نعم لنا هيس تا إن شو رأي هيس تا هبت بنادر نكي الحمي يدنكي متقانة أريد سكلها بالله ما حد يشتو اسمع علم ويهو سيامانته إن موسيقى نا هرتا وحنا كأدر دارنا يا هيس تي لعية عين موسيقى ذا يمد عن هبت بنادر هذا كلام صحيح له labada wax iska leh musigeed walaalkay muqaaliya garabkayga iga tagay xamuud xasan oo adiyad waa tahay suuq qasam leh gabar wariyay hadda wadaa soo sameeyay adiyad kullu qasidina way ka mirag adiyad وأنا أقول لك أن أنا أشتغلت في المستقبل وأنا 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 أشتغلت في المستقبل يا ذا كوكو حيغي يا ذا كوكو حيغي
حتى تحسوا إذا أنا